السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعن ونكسن دا وضيال إدلهان تيمبا ميل كاستا دافاها دوني دا كتوكتان هل كان هو تلفش كي ستار حرون تيسا مغالا دا هرقيسا دا وضيال كسو دوادا وروي حدل كقودي هيسا يقو دا هم با عالم كبان نغسو غاري وركنا وحيني لسعوتين دونا هادي ايباها ود لرالي كان نقضو أنقو محمد فارح بليه قدو بدا ورقا ينويني هاينو قود دور كرون لنا وحكمي دا shirkadaha ka ganacsada layrka ee magaalada Hargeysa ayaa kulan albaabada u xiran yihiin la yeeshay golaha wakiilada ee Soomaaliland. Komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa kaarka codbixinta muwaadinka Soomaaliland ka bilaabay gobolada Awdal, Sanaag iyo sidoo kale gobolka Saaxil. Daawadayaal wararka caalamka aan uni ka haynana waxa ugu dooroon dalka Mareykanka oo qoyiga guuriyo ku soo rogay cun qabateen dheeraad ah qarax hoogan ayaa ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dimashq ee waddanka Suuriya. Intaasi waa qayb ka mid ah qodobada wararka aan uni ku hayno, balse intaan u gelin qodobadaasi oo faahfaahsan ku soo dhawaada qadar xayisiisa.